warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal faraha looga gubtay kaasi oo waqti xaadirkan ka socda deegaan lagu magacaabo bacadka Faarax Aadan oo qiyaastii 11 kiiloomitir u jira magaalada Xardheere oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. sidaan xogaha ku helayna maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor iyo kuwa dadka deegaanka kuwaasi oo la sheegay inay wadeen howlgallo u badan rondooyin. kooxda Al-Shabaab ayaa doonaysa in gebi ahaanba ay gubaan sidoo kalena ay dilaan ciidamadii roondada ku jiray, balse ciidanka ayaa arrintaasi ka war helay waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar. dagaalkan oo soo bilowday 11kii barqanimo ee maanta ayaa soo gaaray waqti xaadirkan iyadoo oo afurkii kadib la sheegay in weli ciidanka ay soo fadhiyaan. militariga Soomaaliya gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo ciidanka deegaanka reer Xardheere ayaa iska caabiyay weeraradii uga yimid maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo aan khadka taleefanka kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyay inay jiraan khasaarooyin kala duwan, balse faahfaahinta gadaal ay ka bixin doonaan. maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku dhici waayay qabsashada magaalada Xardheere iyo hareeraheeda iyagoo dhowr jeer isku dayay in magaaladaasi ay soo weeraraan, balse ciidanka Gorgor oo ah dhalinyaro diyaarsan oo kaashanaya ciidamada deegaanka reer Xardheere ayaa ka hortegay. weeraradan Al-Shabaab ay ku qaadeen aagga Xardheere ayaa imaanaya xilli saaka aroortii ay iyaguna weerareen deegaan lagu magacaabo Daarunicma oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay saldhig militari ku lahaayeen ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab weerarkii Daarunicma kadib waxaa la sheegay in duqaymo xooggan lagu garaacay iyagoo laga dilay dagaalyahano fara badan, waxaana kolkii ay Daarunicma ka tageen kadib weeraray diyaaradaha loo yaqaano Bayraktaar TB2 iyo diyaarado ay leeyihiin militariga Soomaaliya. howlgalladii ka socday deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaabis noqday, waxaana arrintan ay timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la beddelayo istaraatiijiyadda dagaalka, wax ka beddelna lagu samayn doono guud ahaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jo,